كي تور حضني حين قدرير عم بلشال تدويناك وما ترغار عن مركان دايو دنقود إيا دا عدني مدق بالروب عم بلشال تور تور عن ريران بالشاد وتدويناك وما ترطار عن لايه مركان دايو دنقود إيا دا عني مطيق بالروبان بالشاد ترطار عن لها وهلي ودوشة ودوشة دوشة لغا قرطة روحي تا عبو وهلي وهلي دورتا تيق ما أقبل شادة ودى ذالي ودى دينك ودى بعده برو دالي لما يدافيني ودى بعده برو سيدا وانفيلي هايا والاو دير صندقو سيدا وانفيلي هايا والاو دير صندقو وبريو وبريو باقي إلا من تلقيس وبريديناي باقي إلا من تلقيس وبريديناي نينكي يو بري مرا باقي دولوغي جيري نينكي يو بري مرا باقي دولوغي جيري والله بقراو سيدي سبارنو والله بقراو سيدي سبارنو بال ما سلو جيجري سرونا من تلقيس كلام سوعي جري سرونا من تلقي كلام سوعي جري سرع نيرو بيسلي غودا سالاي سرع نيرو بيسلي غودا سالاي الله يا رانتا دي تقو جاكم اسل عين الله يا رانتا دي تقو جاكم اسل عين ست مركا جوت واسعت كو حرنت ست مركا جوت واسعت كو حرنت وحاول سلقاري ونو ادمي كراسني سلقاري ونو ادمي كراسني مساجد يسو مساكن اروريو مساجد يسو مساكن اروريو ما قعد سو مال ويلكي مديو ما قعد سو مال ويلكي مديو ديقو اما سنتا ايمالني يو هبيدو سنتا ايمالني يو هبيد ما انت عني هذا الملي محاروا ان نسود دويا duqa oo odayga magaalada waan abtigay museesiyaan soo dhawayna salaam aleekum waxaanu malaynay reekamude waad arkaasiin nin walaalka anaga caawadaaq yaa noo maade oo deeqo macallin maxamed ah waxaanu malaynay waqti badan yu walaalkiis oo xuseen madali oo la dhaho yu joogi jiray oo magaalada uu ka shaqeyn jiray waad ka seesiin baan u malaynay uu na soo mari jiray asagoo ku tooka halluuqo ilaa balaanbala oo isku haayo oo halka ku kursi ah marka wax uu tarana wuu jiray wax laga toodownayna wuu jiray marka wuxuuna ahaa ninka MB ninkan waa gafana MB uma taagno umana taagno ninka la yiraahdo council anaga aan dhihi jirnay oo haddagan la yiraahdo MC marka ninkan saama aha waxaan u maleeynay koora ani meesha iskood la dhahan tagay iskood iyo meesha ku tooka meeshan badada barkeen ee boolay intaas uu xukumi wax yar ma aha ilaa meelo badan buu xukumi marka meesha waa nin weyn xilka horta ninka qaadi rabo inuu nin u qalmo uu noqdo hal raba marka hadii uu dadka ummada sidii la rabo uu hogaamin waayeno asagay su-aal u taalaa maanta ma ogiye biri ninka kale waa mid marka waa lase su-aali walaalka annaga deeqow inaan soo dhaweyno oo ku soo dhawaaw kamuude kamuude gacan furan oo ugu soo dhamaaw dad walaalaha oo caawadaaq ee weliba yaa fadha ma fadha muuse keli
awalak badan ba jooga marka waa location dhan ku soo dhawow magaalada Kamuude la dhaho gacma furan waqtigan joogno waa waqti ninkasta ogsoon waqti siyaasi to ninkasta oo wax doonaa meesha uu imaan doona waxa uu imaan doona ogaadeen awada qaman la jooga dadka hadda imaadaan waa Kenyan ninkasta oo xor waay marka anta ka soo baxo aniga waxa madala meeshan hadda waxaan ku madala dhalinyaro mid kale majadaqo anaga inta had u soo hawode dhalinyarada waan internet gareeyne waan la fadhiisane saddex qodobaan oo la tagne meega qodob saddex oo la tagne saddexda ida ahad laba way noo qabsome minna waan ka suwayna majadaqo asagoo raaciyadan la fadhiisane waxaan dhaananiyo dadkii Kamuude madrasadii ilmahi macallimiinta way ku bateen waxaan rannaa inaan macallin noqdo macallinkii muuqaaday mise muuqaaday macallinka uu noqaaday waxaan kaloo ka codsanay qoonne oo gogol la'aan masaajidka ahayd oo degmar reer Muuse ahna inuu gogol noogu galo muuqaaday mise muuqaaday maxaa kaloo noo xusdixayaa Sheekh Cabdullaahi Aadan Deqo oo waraaq jaamacadda ka taalo oo lacag badan lagu sheegtay ayaa u gudbinay waan ka suwayna waana ka rajayn inaan ka helno maxaa saare majadaqo hadda ka dambe shaqadii Kamuude waa sidoo u bilaabo horana nin la soo doortay oo madax ee maartay mu ahayn nin raaciyad anaga kale u ahaa nin raaciyad oo saddexda ixsaan noo suubiyeena waa Cabdikariin oo madrasada noo dhisay oo aan ugu mahadnaqayno ninka labaad oo ninkan waa muxsin nimana ku bixiyeen maxaa soo hartay siyaasada siyaasada markii faafi oo horta meesha waa center of politics oo faafi waa meesha siyaasada faafi laga hago siyaasada faafi shanta dambe u dambeysay qayb weyn baan ka qaadanay qaybta iid ahayd effect ay noo keentay birta safarka oo naga jiifto siyaasada noo keentay anaga kama mujuy birta ma iska jiifanay sumarajwa haddana waxaan rabnaa meeladaqo siyaasada maalin babar waay haday barkiisa marto meeshaas waxa yaalo network la'aanta aan ku jiro magaalada xal u maane mugdi madanka kab aan ka marnaan garan wayn magaalada inay noo aftinto birtaasna S3G baa la noo istan waa very rare meesha bisa laga hela birta inay noo soo noqoto arna tira oo gafana had cusub oo gaaminayo soo dhawaada qalbi furana ku soo dhawaada dadweynaha imaarata ka soo qayb galana waa mahadsantihiin wixii imaarata warbixin ah magaalada baahideeda oo diyaash way ka hadleen siyaasiyad aan ka soo gaaray yarka imaarata dhalinyarada bana gafana iska dhahaynaa waa inshaara wanaagsan waa tafaul wanaagsan insha Allah ina noqotana ilaah baan ka rajaynaynaa insha Allah umarayni wadaadkii aan noo balan qaaday ee macallinka ahaa mushaarkiisa maaratay bishii 12aad weyna soo kaartay horta waa ku maasantahay inaan noo sii wadana maaratay waa rajaynaynaa insha Allah iyo macallimiinka badan inaan noo qartana waa rajaynaynaa oo dadweynihii maaratay madrasadii inta badan dadweynaha wada way maasan yihiin xoogga madrasada dadweynaha wada wax kumar oo had ka faala qaado Cabdikariim oo bishii 30 nasii mooyga ma jirto bishii waxa maalay maaratay waxay ku baxo macallimiinta waa qariib maaratay 80 kun way lacagta maaratay mushaarka macallimiinta ku baxdo sideetan ka kun macallinka hadda noo qorto maahina inta sodon bacad kani bixiya inta kale dadweynaha bixiya lix sano maaratay soo wadeen oo la soo kaca ku faayeen marka dadweynaha way maasan yihiin macallinkaas asagana maaratay noo ballan qaaday waa ku maasan tahay waxaa kale ku maasan tahay abaarihi markay jireen waxaa jirta raashin aan keentay magaalada waa soo ma jirin marka taasina waa ku maasan tahay sida tolkaada ehelkaada maaratay ugu gargaartay ugu gurmatay waa ku maasan tahay waxaa jira maaratay baahida waa iska badan tahay laakiin mid sharafta leh soo dhawaada magacii waxaa la yiraa Mawlid Isxaaq Shuuriye dad badan garanaya reer Kamuude waa jira laakiin martida iyo cawdaqa kale ima garanay Mawlid Isxaaq Shuuriye inta kadib waa mahadsantihiin martida sharafta leh inoo imaate soo dhawaada inta kadib baahida nili sheege waxaa u maleeyni sheeqa daare Soomaalida waxay dhahdeen sagaara mir cawa iskuma moogto annaga baahida annada maanta u badan waxaa daaray Cabdi Aaney oo dhalinyarada iyo Sheekh Khalif Khair Al-Hasiyo labada wax ka baahi badan meeshan Kamuude ma taalo dhalinyarada waa jiilka soo cusub oo waqtiga
لربا اودياشين اي اوغا تاغان ماخان كو يرا هداي كموده يو وخي اها تبا غارسا كاونتي دالين يردان هداي هلاودو اي باهاتو اي شقه ويدو او سيدي لربا اي نقن ويدو او ماخان كو يرا هداي مابك اي كو سوديين او كدومو تهريب اي غلايان كل عليكم يا موسى والسلام عليكم عوض الله والسلام عليكم أرتا ريكمودي ومهتن تين سنة سدويسين أنا ما أنت إلا شل وعده جو ريقاسين سين أوسو بحين بالله يا بنا وحنا لما كعبوا ذا ما تمش إلا أتمين عيرين الحمد لله وما سنتي رتا مد الله بعد أنا دهرت مدي جاي ما ما جد جاو قبل كش بكون سري أسبرين دوي ما هو ما جد جاو جو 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 في كمود يرتى حقوال ما هو وعدت أو دجان قد نجن نكن دقو وما نتكلم مالي أنا حقوال وين نك صار السيد دقو بوها أنا يا محمود لو يا عزم بره حوله النجا يجوار النجا وهي كده مالين على برو وعند تجني هلوقة مالده جار نص على بام سلك جويس هم قد يبقى عنك أنا علي بنو خصوصا أول دقة وهم مسحورت وجوس النو جوس المهيو مساجد كاتب كاتب غيزين على بنو جوسرت وامش مساجد ما تقوم تكون هيو أنا نلها اللايو على بنو العرب بيجي دم بيزو نظيف بري وشقو وسيء وعند العرب سوش الجيش العرب عيسيس وحو يري العرب ليه مليون كان شاهد ده اللي هذا جيت بقول كان لقيه جدي بالو بحيه إلا ما أنت ولا لا هم قاعد هاي اللبس أنا إلا ببلو درد جبر ده جماعة ربي لو قرم ده ليه مليون حسب لو قرم لا تبقى يجست رأي موسوح أقوسي عرب نهرت أقوس المرا وإنك رد هاي وكان عوضة وكان عوضة ما جرتوا نحن المغير نهاي يلا ويل له ويل بقى كيرا جبر قبي كي كونوا كوينا ويل بقولش نحن كمرك وعيد لوكر واي مرارو بسكسي عن مرارو بسكسي عن إربو حادي والكير واي oday wuxuu yiri ninkan gabadhan arkayo ninkan uma qalmato gabadhan aad kama baxayso seen yeela kiiraa ka furay kiweena u dhis sidii uu u dhis kiweena kiiraani hal uu wilba u haysay dadku waxay dhahayaan yahay ma yahay loo bedeli laba isla dhashay balse ku bedeli yahay ma yahay haddu kam ku baaju ku noqdo walaalkii ku tagi marka waxaan idiin sheegi meesha aad wax ka doonaysid kama jirto gabaan anaga ninka nooga soo dhow male ali ibn maashan yuu soo marin message ku sanaga yele suuq soo marin maashan wiil kiin oo kamule ku dhashay waa wasiirka beeraha wuxuu yahay maanta beeraha ku ma jimeeran niman yahoo dhagista waa idin sheegane meesha wax ba idin kama jiro wax loo dooni male oo yalka day maashu lu kala dareeri nin shan sano oo baahi qaba ku soo fiirin waaye meeshan dambe oo dadka kale ku soo fiirin ilmaha lugoynina iniga waa tagtay waad korteen ilmaha korayna lugoynina assalaamu calaykum waraxmatullah martida sharafta leh soo dhawaada meeshan kamuuday la dhaa nin laga xigo malaha marka ku soo dhawow gafan hadeeqo ku soo dhawow insha allah maxaan rajaynaynaa inaad guuleysato 2022 waad waraxir beenbeen looma baahno annaka nagala ma control ay gaaris kamudaan joognaa waa birtaniga la duminay ana kamudaan joognay intaas oo bilcaana ilma soo ruday kamuda bariga la duminay inta gaaris joogto sarta jiifta waxba ma ogeyn dadkii reer kamuda dibka ayuu ku dhacay ilaa hadda meedka noos yaala wax naga qaadan malaha gafana waan qabnaa MB waan qabnaa wamar waan qabnaa MCA waan qabnaa waxna soo taarta oo wax noo qabta waan wayne gafanaagaas wili muuna soo gaarin bo mu ogin mu maqan yahay mu dhintay mu nool sujubi wallahi billahi marka ana maxaan ila reegamude ana reegamudeenahay nin reegamude aan ka cabsanay mala nin gaariska imaado aan ka cabsanayna mala kamude baahideeda way badan tahay aad ay u badan tahay kamude baahideeda maxaa way yuudki kamude joogay nisa iyo rijaal bo wax loo qabtay malaha duqoy yar oo ka fanaaga la xiriirayn unba wax la siinay waxa kaloo wax loo qabanaya malaha ree kamuude baahideeda waa saacad boqolkiiba sagaashan iyo sagaal kamuude baahideeda waa saacad majaadeqow
هدو إلهي قوقو ليو هدا إلهي قوقو ليو إن شاء الله وقو ليسني كمو ياسين وبدل كمو ياسين وبدل داد بانا ده شاوايكو قل سنسين شاوايكو كلال إيا برلد ميانا ودن بيسي ما يجاده هو تاسوك شو إن شاء الله إنا سينا نودان تاربنا ماما إبلو إبراهيم بالي ده عدكي قوالا مقلي عدكي قوالا مقلي ماما إبلو إبراهيم بالي ده وأنا أقول لك أن أنا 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 asoo boorso garba ku watuuy maaday wuxuu i dhahay hooy Soomaali baa u jeeday Soomaali waxaan dhahay awowgaa ma tagin awowgaygana ma tagin Soomaali ma aadaysid fadhiiso ilaahay idinkii waad qeyreysaa marka taas aan ugu dhacday wiilkayga hadda boorsadu la taagay inay jaamacadu akhrisanay laakiin waxaan idan hayaa mustajaaqo markuu soo galo wiilkay inuu gambarka helay yaan filayaa laba tan wiil sadar kantan wiil iyo gabdha gabadh hadal siyaad waxay tiray dooy waxaan aadi Soomaali maxaa ka dooni shaqaan u doonan waraaqay dhameysan bay wadataa ma Soomaali aadinaan dayo do ilaahay baa shan sano way dhamaane waa waqti shan sano way dhamaate wax ka faa'iido badan in ilaahay noo keenaa filayna taa ku soo dhawaada walaalaha ayna ku soo dhawaada ee governor kale duu maanta majadeego 2022 uu soo galay si la rawarka muulay waaya aniga kulba dadku muulay muumaan kan ma dhigi karin ninkan governor ku wara la siyo soo maysh waxaan ka rawaa sifaa ma arday dad iga ma arday dad oo macbilaadkeega iyo wajiga u heega dadka kamid iga hayaaji tafadali taas aan ka cusanaya maxaa kale ugu dambeysa maama ceeba maxay ka heshay reekumudii Soomaaliya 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 ma aadaysiin binlaahi kariim governor haa waa kan wax kasta waa diyaar maxaa umrajeynaynaa inuu kursi ku fadhiista arrinta kamuday waa deal done halkan ay ka dhalan doontaa marka hadda waxaan rabaa tos inaan ugu galo ugu soo yeero meja dul ma dhacayso horta ka muday raje way maan ka qabnay maxay le meel gaaris ilinka u taagan ilinka u taagan ilinka ilinka muday gaaris u dhaw gaaris inay ayada ay horta ay ha ay cunta la rabi warkan hadda ka muday garas weyn warkan aan ka maqlay inaan ka muday ugu maan horta warkan kaga dib weyn baan ugu maan dib weyn aan ugu maanay maamoyin la geeyna tan arriinay xaga la geeyna waxaa u maleeyay ninka hadda aan nin aan wadno cawda qaanu keenay nin cawda cawaas adu taban kugu yii wiilkaadi wey dibkaas la mariy cawda qabata jan cawda tashi wiilkaad muugo dibkaas la mariy cawda muugo maana soo kiri annak dadka sanduuq is hayaanay nin dadka ehel u haabaanayn dadka sanduuq cali haya socda rag cali dhisay ehelka ahaaba socda koelka xaga daaraadi muugudayn yaa anaa ninkaasaa ni wadnaa beenna ma sheegayno casar baan joognaa saacadaha lagu dhaartay in taaganay casar waad ogtihiin in lagu dhaartay wax been oo sheegayna male run baan ka sheegaynaa wax ilaahay nagu waan sheegaynaa wax nagula xisaabtamaa ni hor dhigaynaa wiilkaas majideeqo waa la dhahaa waa nin dhagaha u furan yihiin nin shaqa doona ma aho wanaag doon waaye wanaag baa cawda wanaag baa loo doonaya marka horta aad baa u mahadsantihiin waan ku faraxsanahay sidaa noo soo dhaweyseen runtii aad iyo aad baan ugu qiroday gabdhihii naga hor imaadeen meesha fogeed magan magaalada soo galeynay baahida meesha jirtana waan maqalnay ilaa kamu ilaa garasweynow yaa la sheegaya waxaana waxaa keenay madaxdii aan soo dooranay iyo maamul xumada maanta nahayso hadalka lagama baqo xaqa lagama joogso laga sii joogso wixii jiraan baa la sheegay hadduu jiro wax ay dawladda qabatay annaga ma la soo istaagi lahayn dawladda hadday dadka u hagar bixi lahayd oo tolkeeda garab u noqon lahayd annaga maanta maana soo istaageen maxay la dadkii dawladdan soo dhisaanahayn dadkii intan meesha hadda gadaasheeda fadhido duqeydan iyo dhalintan ila socoto waxay ahayd dadkii dawladdan soo dhisa haddana waxay maxaan aragnay inaan ka faa'iideysano maadaama sharciga waddanka la bedelay sharciga waddanka uu yahay shanti sanaa waa inay dad la soo doorto
شنتي سنابو إني ما دخل صوت دورته فرصة بدات قبل شيء ده السيواي إني كان هنا كفايدين وحن ما دخلنا أسود دورنا يسين إني كشخص يسين أيها الناس إما ذن إني كأمين يرنين سيد هذا أنا أصعد أم بعنيو إنيو إما ذن أيها بلمق ذن أيها كشخص وحي قبنا دونان وحي قبنا دونين أنت قبنا أيام بورت أوبن ده إيشي جايين مركب وحي للرب الله بهنيه وين أيها السؤاله بلا مي اي غلين مخي كسوبخين سو سامها ماركا نصيب درا waxaa nagu dhacday anaga dawladdi aan soo dooranay 2017 iyo madaxda aan soo dooranay waa madax maanta aan naga warheynin dhibaatooyinka bulshada dhaxtaalo waxa yeleey bulshada ma dhax joogto ma dhax socoto kama warhayso ani iyo duqdan duceeb la maanta inta ka hadlaysaa codkeedana waan dhageystay maalinta ayada ahayd la soo duubay dadka mucaaradka maxay horta hadalada soo galay jacayl inay dhageystaan ninki waxa ninka mucaaradka loo dawladda ku ah inuu si fiican u dhageysto laakiin waan ka xumaaday waan ka qiiroday illi ma igu soo istaageen maxay la maamada waxay sheegaysaa waa wax meesha ku jiro dawlad bay soo dooratay xaq bay ku lehed xaqeeday shugeysay xaqeeday weysay madaxda ay soo dooratay way weysay madaxda ay garab ka rabtay ay walaalahed ahay way weysay ruux kale hadduu aan la maanta uuru kan ninkii ku yeeyay madaw hadduu aan la maanta meeshanayto laga yaaba siday u qiirato inay u qiiradaan siday u xumaateen inay u xumaateen baa laga yaaba maxay laakiin ninkii ka xumaatay maxay ninkii walaalkeed baa ninkii madaxda loo dhiibay mas'uuliyadda u dhiibatay ay tiri wax xaqiiqay ii dood xaqiiqay ii ken yaa garabtay soo saama saas way laakiin ma ka dambeysayna akili baa la soo duray oo ninka gabanaga leh do awda qoyska la dhaw dhargan dhibaato ma haysto baahi ma jirto school fees uma baahnaan ilmi shaqalaan ma aha 2000 baan ka qoray in wax kale ma qan male nin walba meeshu ku joogu ku dhargan yahay aniga ma maceebla guriga ku jiro ya qaylida wadan aniga ma maceebla dadku kontan baahan ma maceebla kontan ku ahad aniga 49 baan aha ma maceeblana kontan ku dadka dibka wado yaan ka midnaan aniga ma maceebla waa nasiib darro intuu kama jiibi lahaa intuu kama jiibi lahaa u dhiilaa dhibaatada jirta way jirtaa dadka ay sheegayeen wax baan ka qaban kan baan yeeli ilmaha shaqaan u beeri u abuuri school fees aan ka bixin wuxuu yiri aniga ma ceebla dad ku jiro inaan dadka dhibayna nahay dawladda ka soo horjoogno dawladda aan dhibayno annaka dawlad ma dhibayno dawladda waxaan u dhibaynaa waxa waayay way naga xishoon weyse tolkay ka xishoon weyse xoolihii loogu soo dhiibay ka xishoon weyse garab ay looga baahnaa bay yey gabtay meeshan kamuuday waa sidaa sheegteen yacni waxa yar ee maanta dawladda ay sameyn lahayd inuu nila soo boqdo nila dhowr wixii nagu dhacay wuuba dhacay asaga maba sameynin dad kale ay sameeyay inta yar inuu nuu dhowa banraal booleenisaana wixii dhacay meesha ka dhacay waan aragnay waa wax weyn oo Kenya cid laga tagaasaynay ninkii madaxda ka ahaa gobolka duu soo booqan waayay uu ka fiirin waayay uu ka shaqeyn waayay waa nasiib darro marka waxaan rabnaa inaan dawladda wajigeeda bedelno innikana a garab noogu noqotaan baahi badan baa jirtaa dhalintan hadda aad sheegaysiin waa un wiilasheenni waa kuwa annaka aan dhalle meel kale ay u kici doonaan ma jirto meel kale wax u doonan karaan ma jirto mas-uuliyadda shaqa abuurka dhalinta gabanaga ee kor saarantay asaga mas-uulka ah ilmaan suu shaqa uu abuuri lahaa ma aha nin walba inuu shaqo qoro countiga laakiin shaqa abuurka mas-uuliyadda waxay ka saarantahay ninka gabanaga Garissa County hadduu ogeen waa nasiib darro maxay leen ninka ma ogo mas-uuliyaddiisa inay ka mid tahay ilmahanayto dhalintanayto si lagu shaqo loogu abuuri lahaa waa nasiib darro maxay leey hadduu ogye lacag waxa jirtaa 150 milyan 4 sano aan soo dhaafna sanad walba loo qoondeynay dhalintaasayto oo la rabay inay shaqo ku abuurtaan ayaga iyo maamooyinka ay dukaamo ku furtaan becsharo ku furtaan waxaan u maleynayaa haddii kulli kamooday wax ka soo gaaray lacagta ma jiraan u maleyn maxay yele from Garasweyne ilaa inta aan soo socono hal tulo oo dhaada lacagtaas wax naga soo gaaray maana arag haddii kulli kamoodayna uma maleynayaa inay jirto ma jirtaa lacag aan ka ma maqarteen waa dadka markaan leenahay kama xishoonayno sababta ay tahay xoolaha masaakiinta loogu talagalay iyo ka xishoon waayeen xoolaha waa la qondeeyay madaxdii gobolka bahalkeysatay baryaan waxay u bixiyeen waa afuuf waa la afuufaa wixii soo galo waa wax la afuufi oo dabeesha la raacin marka insha allah annaga waxaan ii sheegaynaa isbeddel doon baan nahay
dadka waa walaala dadka waa wala dhalya waan wala ognahay laakiin mas'uuliyad aan dhiibnay oo ruux u dhiibin qof u dhiibanay yaa gabay shan kalena uguma dari karno inuu saa noo sii gabo taa ma aqli ma aha talana ma aha madaxda maanta ku jirto haddii haddana aan soo doorano shanta dambe uma baahno in lasoo doorto sharciga u ogoleyn ma soo istaagi karaan haddii aan ugu darno ninkii mas-uulka u dhiibatay shantan sana ay dhammaato shanta dambe shantan haddana ta ugu darto oo asagana haddana uu dan kaa lahayn oo haddana kura kaa rabin uu ka rabin inaad madaxnimada ku soo celiso kolley uma malaynayay inuu dan naga lahaan haddana ninkii maantana garab tiray shan dambena uma malaynayo inuu garab noo noqon soo saamaha ninkii maantana garab tiray shanta dambe inuu garab noo noqoni ma u malaynayno mana dhici karto marka annaga yayna fursadan naga halaabin fursadan yay naga halaabin yayna laga dhaadhicinin waxbaasaane waxbaasaane kan waa iska dhaaf toban sana laguma bedelika toban sana adaa sheegay sanad hadduu waxa lay wadamaha barkood countyaalka barkood madaxdooda markii wajeeroo kale ninkii maanta safartooda garban loo soo doortay 2017 laba sana iyagu ku jiray reegajeer maxay tashadeen waxay dhaheen ninkan wuu na gabay xooluhu boobayaa markiiba councilka qaaday mclka impeachment sameeyeen kursigii waa laga tuuray wixii electionkii la gaarin soo kama waraysaan gafanagii laga soo dawajeer marka annaga haddii shan sanaan ku sinne shantii hadduu gabay mas-uuliyaddii loo dhiibay waxaa waajib in isagan inuu soo wareejiyo tolkiisu u dhibin maxaa yeelay uma malaynayno inuu garab noo noqon markaan garab u baahanay meeshan baahida la sheegay annagana aan ballanqaadayno waxaa ka mid ah inaan diinta garab istaagno diinta inaan garab istaagno diinta haddii la garab istaagi waayo oo dadka diinta la beri waayo oo dhalinta diinta la beri waayo oo lagu baraarujin waayo oo mar walba lasoo xasuusin waayo dadka uu diinta baran waayo dadka xoolay noqonayaan waa ogtihiin kenyada kale iyo cadaamahan iyo say dadku u dhaqanayiin inay bini aadan yihiin way ka baxeen xoolo ahaan u dhaqdaan marka annaga diinteenna waa inaan garab istaagno diinta waddan wax u maqan male carabtii zamaani wax nasiin jirta ma jiraan annaka mas-uule annagaa diinta garab u noqonaynaa dugsiga iyo naasariga aan isku daraynaa dowladda haddaan noqonno haduu ilaahi raalli ka noqdo dugsiga iyo naasariga aan isku daraynaa dhallinta ardayda dugsiga iyo ardayda naasirka iskuullahooda waxdhiskooda iyo macalimiintooda dowladdaa la wareegi dowladdaa lacagtaa bixin ma wasaasiga ma bixinayo midda labaad iskuul basari waxaa la dhahaa jiraa oo countiga ay sanad walba qoondayso countiganayto 100 million bay ugu talagashay sanadkii waxaan rabnaa iyadana inaan ballan ka qaadno reekamuuday inuu hadduu ilaahay yiraa cunug reekamuuday oo meeshan ku nool iyo agagaarkeeda oo iskuul ka akhristay inuu iskuul fiis oo uga baxo iskuul iskuul fiis la-aan jaamacad college secondary intay dhanta taa inay noqon doonin oo innagana xisaabta aad ku qoran doontiin dowladda dambe ee soo dhalan doonto inay qaadi doonto mas-uuliyadda secondary schoolka sababta ay tahay waxaan ognahay oon ka warhaynaa soomaali haddaanana familiyaalkeena waaweynyihin nimanka kenyada kala degan ninkii waxaa laga nin taajira arka laba ilmood keli qabo laakiin annaga waa aragteen qoyskii waxa ka soo toosi intaasoo ilma yaa ka soo toosi oo maaragtay ma awoodaan ninka muday joogo inuu ninna secondary ka bixiyo ku jaamacad ka bixiyo laba uu ka bixiyo primary dugsina uu ka bixiyo madarase haddana uu ka bixiyo ma awoodno waan ogna marka mas-uuliyadda jaamacadda iyo iskuullaha waa annaka qaadayna dowladda Garissa county.